xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa waxay ka hadleen cashuurihii dheeriga ah ee xukuumadda Soomaaliland ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gudaha Soomaaliland. Waxaana hadalka ku horeysay Marwo Faadumo Siciid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani, iyadoona arrintaasi ku tilmaamtay mid aan habooneyn balse taasi beddelkeeda ay sheegtay inay warbaahintu u baahnayd dhiirigelin iyo sidoo kale gacan qabasho ay u samayso xukuumadda Soomaaliland. Maanta aynu u fadhino qalinjabintii college-ga Sidam oo intaas oo 100 oo saxafiina ay ka soo baxeen oo rag iyo dumar ah, waxaa haddana laakiin farxadda quruxda badan xareysay cashuurtan meel alle meel ay ka timi la saaray saxaafadda, iyadoo sharcigeedu weli uu baarlamaanka yaallo oo aana maxay ahayd lasoo baaskarayn. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan hadday wasaarad waliba ay si allaysday doonayso lacag iyo cashuur ay dadka u saarayso waa waddankii fawdu geliya. Waxa weeyaan habbay marahayd la marayaa, waxa weeyaan inay wixii lacag la qaadayo ee cashuura waa inay soo marto wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii maaliyaddana waa kale, aanu waxba kama ogi. Markaa horta runtii waxa weeyaan fadeexad bay nagu tahay qaran ahaan, waxaanu noqonay un dad kala socda. Markaa horta waan hambalyaynayaa muxuu ahaa baarlamaanka guddigii ku celiyey, waxaanan leeyahay bal horta aynu isasoo habayno. Waxa weeyaan maanta waxaynu uga fadhinaa haddaynu eegno warbaahinada adduunka ama BBC-da ha noqoto ama VOA-da ha noqoto ama Channel 4 ha noqoto, waxay doonaysaba haato caalamka markaa loo eego dadka ka shaqeeya ee suxufiyiinta ah ee caalamiga ah, inta badani marka raago Cumar iyo laga saaro inta badani Muqdisho ka timi. Su-aasha anigu aan isweydiinaya waxa weeyaan intaasoo suxufiinaba sanad walba inoo soo baxda, intaasoo suxufiinaba maxay ahayd waddankeenna maxay ahayd ka jirta, haddana inta internationally inooga shaqeeya way yar tahay. Ma su-aal aan isweydiiyey maxay taasi ku dhacday. Markaan si wanaagsan u baadhayna waxay noqotay xamar suxufiyiinteeda waxay u samaysaa scholarships, waxay u samaysaa tababar, waxay qiimeysaa maxay ahaydeen shaqadooda iyo siday yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh maxaa helay wasaaraddeenni wafaafinta, wasaaraddeenni warfaafinta halkay scholarships ay u samayn lahaayeen suxufiyiinteena, ay maxay ahayd waxbarasho aad u fara badan oo tayala ay u siin lahayd, bay dabeetana ay ka doorbitay inay cashuur iyo hagadaamo iyo caburin ay ku soo wareejiso ay ku soo xidho. Dhankiisa waxaa arrintaasi ka hadlay Yuusuf Kaysi Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee uu cid xilli ku sugnaa munaasabad qalinjibin oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxa weeye saxaafadda lacagta lagu soo rogay ee la leeyahay miliyon lacagta ha bixiyo, waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub, waxaan aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo haraan TV-yo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warka. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay, waxaan leenahay ma soconayso arrintaasi, ma soconayso. Waa xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.